مدح وينه مدح ذاك اللي شرفت له منصب كستوي كفر ديانبا كان عصت هذا قيمها بظن النفط هذا يمالك هذا يعقل هذا ما أنت هل كان كفر دينه يريد هذا مرت شرفت كله آد بيعاون نقول هاي هبين فرحة وين مركو جوه الرجال الله ما حد إشكاله لكن ذلك أن أقنع أنت أن كتامني أنت نجوه جامين إيبا وحام هذا يدلال كيسكلة هذا هو هنا نقل مدو أحمد عبد كارية قشد درب يا هيد دلال درب الله صمري سيجوني أنا والمارت أي وتأكيدين يا دلال كوثير كوشاري كل مية ومددي سنة كأي كده ويا هيد وقال لي هاولها كان هوبيو ريدا يستاغ لو استاغي وقلنا هنا يا انفستمنت وينا وو سكسسفول بدنا مركز القيمة يو وحول بوحي ليه ادرس بي ليه محايا لي ان حداد ما غشيت انفستمنت نمركو وحا اللوكيشن وحلي لهذا ماشا اياه قال مدب إلهي وحسيي تد آدي آدو قيمة بضن فكر بضن ددال بضن ان انت اقوم مقا عدير بل شيها مرك لك شيغو إيست أفريكا سو جرين وحا يكوت تالا ميل وبعد دا ما علاو شيدا وحا كجرين لهبو شدال يم معدن يو ان انت هدا ان اقنا هاي عسما دكريها بنقو فلن بانسلين ناي هدي مارتا يعنو دكدو هلا هدي إلهي لهدو وحا يكوت تالا een isha laga galo global south waad maqashayso ma adduunku western buu ahan jiray hadda laakiin waxa soo baxday wax la yiraahdo global south labaatan sano soddon sano kadibna waxa way waxaan arkaysaan united nation iyo united states iyo europe iyo een geopolitics ku xilaa aad buu isbedeli doonaa global south ku wuxuu noqon doonaa powerka soo baxaya powerka ee jira isha laga galaana waa hobyo weeyaan waxay ku taalaa een marinkaas weyn ee shipmentiga adduunka south iyo west isku xirabo bay ku taala waxa inuu hadda alxamdulillaah rabbil caalamiin dawladda Soomaaliya kamid noqotay east african community waa 200 oo milyan oo ilaa hadda ganacsigeeda ay Soomaaliya hoggaaminayso dadka reer galmudugna ay ugu horeeyaan halkan waxa naga dhigan 120 milyan oo dhawaan dawladda jabaar mis 200 milyan noqonayso Ethiopia la yiraahdo landlocked ah hadda badde kaddu hobiyo waxa kasoo diga waxa ugu badan waxay aadaan sababtoo waa meeshii ugu dhow ee laga galo Ethiopia weeyaan investment tigani waa sax weeyaan waxa rajaynaynaa keen markan soo saarina kasoo gubta in Ethiopia ay noqon doonto meeshii ugu dhow ay shaalkeeda ka dhufsato adduunka isku dhaafo sababtoo ah inta soo suuqa aan soo sheegay ayay u tahay isha laga galo tareenka ugu horeeyo East Africa baan arkaa wadooyinka waa weyn baan arkaa een hobyo investment iban arka oo aan dikad kaliya ku sinaan dhulkana hoos u gasha adduunkana maartaayay dariska aana maartaayay ganacsigeeda u gaaro aad u bulaalo investmentigani waa sax weeyaan intaas baan ku soo koobayaa madaxda iyo inta iga dambeeda ayaa maartay sharxi doona waanu idin dhiiri geli doonaa hal mid baan ku soo koobayaa strategiyadu waa sax iyo fishinku yaanu maamulka naga xumaan haddii ilaahay yiraahdo laba isay stable daarato heshiiskoodii hore xumaa bishinku ha ka weynaado hobyo ha gaaro galmudug ha gaaro maartaayay sida meelaha aan soo sheegay laa East Africa iyo Ethiopia ha gaaro hiiraan ha ka sii bilaawdo cid walba ha lagu soo dhaweeyo inay baal gashto meeshta dawladduna dadaalkeeda ayay ka qaadanaysaa inay foreign direct investment wax la yiraahdo u raadiso haddii ilaahay yiraahdo madaxweynaha ayaa ka hadli doona soo dhawaada khayri barwaaqo.